aniga magacaygu waa doctor khadar salaad ali ilyare waxaan ahay dhakhtar waxaan ahay clinical officer waxaa takhasuskaygu yahay dhimirka iyo neerfaha waan ku shaqaynayay kuna dhex jiray marka barashadiisa laga yimaado 4 sano ee u dambeysay waxaan ka shaqeeyaa magaalada garowe xarunta aan ka howlgalo magaceedu waa Puntland Medical and Neurology Center halkaas ayaan ka shaqeeyaa maantay oo ah maalinta dhimirka adduunka World Mental Health Day ah waxaan joogaa magaalada Muqdisho oo runtii fursad qaaliya ay ahayd inaan uga qayb galo maantay xuskaas anoo hawlo badan lahaa haddana inay maalintaasi maadaama ay tahay maalin weyn maalin muhiim u ah dhammaan dhakhaatiirta dhammaan bini'aadamka oo dhan qof kasta maantay oo ah 10 Oktoobar 2020 waxaan aad ugu faraxsanaa inaan ka qayb galo xuskan ugana qayb galo magaalada Muqdisho marka walaal saasaan maantay uga qayb galo hawshaas runtii maantay waa maalin weyn marka laga hadlayo caafimaadka qofka bini'aadamka ah waxa u muhiimsan waa caafimaadka maskaxda qofku meel kasta oo jirkiisa ka xanuunsanayo hadday beer tahay hadday keliya tahay hadday indha tahay qofku waa qof ismaamulaya waa qof dawadiisa qaadanaya waa qof go'aankiisa leh noloshiisa maaraysanaya hadduu waxbarasho ku jiro waxbarashadiisa wadan kara laakiin qofku marka uu mentally u xanuunsan yahay mas-uuliyaddu way ka wareegaysaa go'aanku waa ka wareegayaa hantidiisa noloshiisa uma madax bannaana marka muhiimadda ay leedahay maantay waxa weeye maadaama ay caafimaadka maskaxdu yahay waxa u muhiimsan qofka bini'aadamka muhiimad u dhiganta ayay leedahay maantay qof kastoo bini'aadan u leedahay si gaar ah dadkeena soomaaliyeed runtii annagu waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay markaan xarunta furanay inaanu xarunta 2 qaybood ka dhigno in patienti oo dadka bukaanka ah in la xareeyo wixii maaragta u baahan rehabilitation iyo dejin ama bilaha ahaato ama sanooyin ha ahaato iyo qayb bukaan socod oo outpatienti ah hase yeeshee runtii nooma hirgelin inaanu qaybtii bukaan chiefka aan furno marka anigu xarunta aan ka howlgalo waxay u badan tahay bukaan socod iyo stabilization in dadka xoogaa lagu dejiyo muddo saacado kooban ah oo qayb emergency ayay leedahay sidaas ayaan uga howlgalnaa bukaan socod ayay u badan yihiin dadku hase yeeshee waan follow up gareynaa si weekly ah si bille ah asbuucle ah baan u follow up gareynaa dadka dawooyinka meesha ka qaata talooyin baanu siinaa dawooyin baanu siinaa dad aan dawo u baahnayn wax jira talo un u baahan iyo dietka iyo ma garanaysaa lifestyle-ka in lagala taliyo un iyo dad dawadu khasab ay tahay marka walaal sidaasaan xarunta uga shaqeynaa runtii markasta oo bini'aadamku uu bato dadka xanuunsanna way badanayaan maadaama dadku ay siyaadayaan nambar ahaan dadka xanuunsanna way bateen magaalooyinka ayaa koraya markastoo magaalooyinku weynaadaan oo populationku magaalooyinku isugu tago xanuunadana way badanayaane marka annagu waxaanu yacni dareensannahay inay xanuunadana soo siyaadayaan inuu aad u saameynayo waxaan la yidhaahdo dalkeenna oo kale si gaara burburka iyo dagaalada iyo tahriibka iyo tarxiilka iyo takoorka iyo fakhriga iyo waxaasoo dhan ay dadkii aad u saameynayaan iyo waxaan dragiska ah marka wax aad hadda u soo badanaya xanuunadani waxa weeye waa dragiska waa waxa weeye waa maandooriyaha ama ha ahaado substanceska waxa la yidhaahdo oo qaad alcohol oo ah khamriga xashiishka iyo wixii lamid ah iyo dawooyin caadiya oo marka hore loo keeno in dadka lagu daweeyo laakiin marka dambe addiction leh laqabatin leh dadku la qabsanayaan qofkii marka xanuun maskaxeed u keenaysa taasaana runtii aad iyo aad u baahan maantay awareness xoog leh iyo wacyigelin xoog leh inay bulshada iyo culimmada iyo dadweynaha iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo
wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedada iyo federaalka in arinta aad isaga kaashadaan si xoog lehna looga howlgalo. Arintaasi waa muhiim. Dardaaranka aan u dirayo ka dhakhtar ahaan waxa weeye, bulsho islaam aynu nahay, dad Soomaaliyeed oo meel wada degan oo baynu nahay, midda koowaad waxa weeye dadku inay iskaashi la sameeyo, culimmadu iskaashato, dhaqaatiirtu iskaashato, wasaaradaha maamul goboleedada iyo wasaaradda dhexe federaalka iskaashi xoog leh la sameeyo, ganacsatada, dhammaan bulshadu inay kacaaniin oo arintan dhimirka iyo dadkan xanuunadan la nool oo aadka u soo siyaadaya, khaasatan dadkan dragiska maanta ay aad dhalinyaradeenna u saameysay, oo runtii guri kasta tegaysa haddii aan arintaasi feejignaan xoog leh aan laga muujin in arintaas loo kaco, ayaan dadka kula dardaarmayaa. Waxaa jirta ganacsatada si gaara ayaan ula dardaarmayaa. Annagu dhaqaatiir baan nahay, dawada waxaa keenta inta badan ganacsato. Dawada ay keenaan baanu badi qorna. Ganacsatada waxaan leeyahay, Ilaahay laga cabsado, dawooyinkan dadka waalay ee dhalinyaradii mustaqbalkooda ku ciyaaray, waxbarashadii ka awdgareeyay oo ay uga baxeen, oo ay ugu horreeyaan tramadoolka, bethidinka, morfiinka, addiction kale halista ay dhalinyaradii waddooyinka la daadsan yihiin, waddanka ha laga daayo. Haddii la keenayana isbitaallo gaar ah oo qofka bukaanka un uu isticmaalaya ha loo keeno. Arintaas aan aad ugula dardaarmayaa bulshada, khaasatan ganacsatada. Dhaqaatiirta waxaan kula dardaarmayaa inay iskaashadaan, oo runtii mental health waxaad moodaa in la takooro, laftigiisu gaar loo takooro, xitaa dhaqaatiirta ma garanaysa ka shaqeysa iyo dadka ka shaqeeyaba. Arintaas iyadana in laga kaco. Wasaaradaha waxaan kula dardaarmayaa iyo bahda caafimaadka, khaasatan dowladaha ama maamul goboleedada ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha ahaato, in yacni il gaara lagu eego foundationaa jira. Waxaa jira mental health centers ama bukaan socda oo aan awoodin rehab centers inay furaan, rehabilitation centers, dadkan dhalinyarada, dadkan xanuunsanba oo darqyada yaacsan lagu xareeyo inay arintaas ka kaashadaan. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed maanta way fiday. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaa saameeyey dragiska, waxaa saameeyey alcoholka, waxaa aad u saameeyey qaadka. Waxa weeye dhalinyaro badan baa xanuunsan, dhalinyaro badan oo waddanka wax tari lahayd, oo maskax kasta qof bini aadana saaran waddanka ayay muhiim u tahay. Marka in arintaas ay wasaaraduhu u kacaanin, iska kaashadaan, xarumo rehabilitation centers la dhiso, arintaasaan iyadana kula dardaarmayaa. Waa mahadsantay. Runtii Dr. Xabeeb, xiriir weyn baa naga dhexeeya. Waagaan waddanka imidba xiriir baan la sameeyey. Waa nin runtii aad moodid inuu si gaar ah, waxay ku fiicnaan lahayd in wasaarad gaar ah loo sameeyo oo isagu ku shaqeeyo oo mental healthiga, waayo waa nin firfircoonidii leh ee doonaya in gobol kasta, magaalo kasta ee Soomaaliyeed inay leedahay xarun mental health center, dadka rehabilitation centers dadka lagu dhaqaan celiyo, dawooyinka ay ku qaataan. Dr. Xabeeb xiriir weyn baa naga dhexeeya. Waana runtii nin aad u firfircoon oo bulshada u soo adeegay xilli aysan cidna u jeedin hawshan, oo qof kasta uu maaragtay bariiskiisa ceyrsanayay ayuu wuxuu u kacay inuu dadka xareeyo xanuunsan, emergency center u furo dadka markaas xaaladoodu cusub tahay lagula tacaalo. Marka Xabeeb Foundation runtii ammaan buu mudan yahay, taageeruu mudan yahay, garab istaag buu mudan yahay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.